جمال عيديد قدومية روكتا قناعسك السومالي اللان يا دكتور محمد ورسمية وكمي ذا قوياهنك السومالي اللان ايا برشادة ري السومالي اللان مناسبة دا عيد الأضحى أو قيد قدري همبليو يغو تلمامين قدان لوبا هيا إن شعبك جمريد السومالي اللان اي سكدو بنادان إسلامركاسينا اي ميلو قسو دا جيستان إلا لنتا يو قران مدى جمريد السومالي اللان إسلامركاسينا اي كفو قادان قبيالة دا يو قلقو قبكا برشادة السومالي اللان كلاقيني عيد مبارك دمان أمدى مسلمين تا مالكا فرح عليه قيمة عليه والسلام إياه waxaan kala soo salaamayaa dhammaan umadda reer Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi iyo madaxweynaha kuxigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale ee Soomaaliland waxaan kala salaamayaa waxa leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashar sheena madgeliyeen ugu gaarsiiyo waxaan leeyahay umadda reer Soomaaliland wixii muuqayga iyo magacayga ma garanayaana dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ciid mubaarak waa kelmad dardaarana oo aan u sheegayo dhammaan walaaladeena siyaasiyiinta oo aan leeyahay nabadgelyada iyo wadnada aynu haysano maanta walaalayaal aynu kala fogeynina si wanaagsan loo tartamo midnimada ha la ilaaliyo sharciga ha la dhowro waan baarin weyn waan maalin ciideed anigoo ah guddoomiyaha ururka shacabka Soomaaliland waxaan hambalyo iyo salaan u diraya dhammaan dadka muslimka khaasatan dadka Soomaaliland waa maalin duco waa maalin khayreed waa maalin aad iyo aad inoogu muhiim oo inoogu weyn marka waxaa leeyahay ilaahay dembigeena ha rooda dhaafo waxaan doonaynaa in ilaahay inoo sugo nabadaynu ku noolnahay nabadaynu haysano degnaanshaheednu haysano innagoo ka mudan gobolka afrikada oo dhan ee regionka aynu joogno laynuguna ammaanay waxa weeyaan barbarkay ka baxda waa bakayda qaleen yay aynu ku adkaano diinteena aan ku adkaano nabadgelyadeena aan ku adkaano Muuse Qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliya Hargeysa.